قاود يلسو جدا بنامبيحي وحاسوه قامي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي في سينما يوم موجي ساد لايف كين يوتيوب كوغو داوتين امين كمركلة بوستا يانسو الله ينهي موقال كان كلة عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي اياه قامين اياه لوبا يو هتويل كيس كسو بلاوي dadyar ayaa yimid laakiin se madaxdi kore madaxdi hore xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh ahmed soomaa bixin abdurrahman ayaa yiri madam wadooyinkii la xiray malaayiin qof oo ayaa la filayay laakiin intaan batay ayay leedahay uu yiri dad maqashan socod dheer ayay ku jiraan farmaajo ayaa awood u sheegtay shacabka Soomaaliyeed magaalada magaal inqilaab oo ka jira oo kale ayaa loo xirxiray meel kasta gawaarida dagaalka ayaa taagan ciidamada hubaysan oo afka ka xiran ayaa taagan oo banaanbixii ugu weynaa afar sano dad badan ayaa la filayay maadaama wadooyinkii xireen shakuur iyo intii raacsaneed ayaa si toos usoo baxay boor ayuu gacanta ku wataa waa musharaxii ugu geysanaa ugu soo horreeyey lugta soo tumay daljirka dahson meel kasta waa laga xiray muuqaalada waa isdaba joog haddaan awoodna life ayaan usoo gelinaynaa haddii kale wararkayna si toosa usoo gelinaynaa insha allah waad ku mahadsan tihiin lifekii iminka ka baxnay dad aad u fara badan ayaa daawaday xasan sheekh maxamuud sheekh shariif haddii ayagana lagu soo bilaabaan life ayaad u daawan doontaan insha allah la joog calan sida media war ayaa iminka soo dhacay banaanbax kale oo meel ka socda la rasaaseeyey laakiin life ayaan kasoo gelaynaa insha allah xabad ayaa iminka bilaabatay xabad aad u xooggan ayaa ka bilaabatay qayb ka mid ah magaalada muqdisho iminka ayaan soo daynaynaa fadlan la joog calan sida media Gol!
No!